Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish daryaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo taliyaha ciidanka booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir gaashaan la sare Farxaan Maxamuud Qaroole ayaa kulan la qaatay taliyaasha saldhigyada booliska gobolka Banaadir intii ay socdeen kulamada ayaa waxaa looga hadlay xoojinta amniga guud ee caasimadda dalka iyo diyaargarowga maalmaha xurriyadda ee 26ka Juun iyo 1da Luulyo kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ay isla socdeen taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha qaybta guud ee ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa waxay maanta ay kulan la qaateen dhammaan taliyaasha ciidamada kala gedisan ee booliska ee ka howlgala saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir kulankaasi oo loogu hadlay xaaladihii ugu dambeeyay amniga caasimadda magaalada Muqdisho iyo weliba wada shaqeynta ay leeyihiin maamulada degmooyinka gobolka Banaadir iyo taliyaasha ciidamada qaybahooda kala gedisan sidii loo dardargelin lahaa sidoo kale kulanka waxaa loogu hadlay u diyaar garowga maalmaha xurriyadda oo nagu soo foolay 26ka Juun iyo 1da Luulyo iyadoona la qorsheeyay in la joogteeyo kulamada noocan oo kale ah si loo dardargeliyo amniga guud ee caasimadda magaalada Muqdisho isla markaana maalmaha xurriyadda si aad ah loogu diyaar garoobo maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmahan waday dadaallo lagu xoojinayo ammaanka maadaama ay foodda nagu soo hayaan maalmaha xurriyadda dhinaca kalena ay nagu soo wajahan yihiin doorashooyinka guud ee dalka Shamis Cabdi Geeti warbaahinta City Muqdisho